بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طاوض يا الكسود وهذا وريس سيجارة أو أن لا يلنا إنه أفيان كجبد ودني جحرين تؤجدين يا عبد القادر حسن عدني هرموجي وحنو كل يلنا دنك تلفن كا أفيان كل حكوس تيجي مجالد دير دبو إن أنا ونو حنو كسوق النهي مجالد جيجي جيجي مجالد ما تحت عاصمة تؤجدين يا وحنو ودارين يا وريس سيجاني مناسبة دي gilgil shay ama xanibtay isoo socodka magaalooyin fara badan oo caasimadaha ama magaalooyin madaxyada dawladda deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah dalka een hanaga daawanaysan SMTV iyo qorraxay web TV waraysiga waxa idin soo gudbinaya aniga oo Cabdiraxmaan Maxamed Ahmed Afakaado waxana si toos ah dadka ugu jira afayeenka jabada wadaniga xoreynta oo gaadiriya Cadaan Hirmoge een hadaba daawadayaal waxa si toos ah dadka ugu jira afayeenka jabada wadaniga xoreynta oo gaadiriya mudane Cadaan Hirmoge waxaanu weydiineynaa munaasabad ku sheegtay gilgishay dhamaan caasimadaha ugu waaweyn ama maamul magaalooyinka ugu waaweyn dawlad deegaanka Soomaalida iyo magaalooyin ka mid ah een caasimadaha dalka munaasabadaasi maxay ahayd maxay daaranayd een hadaba si aan wareysiga ugu gudagalo waxaanu soo dhaweyneynaa afayeenka jabada wadaniga xoreynta ogaadeenya een halka macadaani ku soo dhawaa qoraxay web TV bismillaah waan dhawahay aad baan u dhawahay een waan ku salaanay bacdi salaam see lagu yahay diridhaba diridhaba xaaladeed wallahi xaaladaha een ku saabsan isqaadqaadkan maxaa ay qoomiyadahan masiixiga iyo qoladan maxaa ay xmaarada dhaqdhaqa qay sameeynaysa saameyn ku leh magaalada meelo waxba ka dhacdhaceen haddana dareenkuna waa kacsan yahay bal maxay ahayd munaasabadan ama ciidan kristanka iyo masiixiga iyo waxyaabahan isdhex socda ee dhammaan hadda magaalooyinkeena ku habsaday maxay ahayd oo waa wax noocee ah waxa weeyaan munaasabada diin iyo siyaasad loo adeegsanayo waa tu siyaasadaysan weeye waa dhoolatus weeye waa daandaanti weeye waan jiraa weeye xoog baan leenahay weeye waa abaabul siyaasi ah waa doorasho diyaargarow macna sidii hore ka duwan iyo dhaqamo iyo calaamado iyo xaasay wataan muxuu ahaayey ismuujin ah marka aad iyo aad baa looga xumaaday meelo badan oo har iyo ka midyana waa la isku hardiyey meelo kalena muxuu ahaay waa laga mamnuucay waxaase la yaabanahay in jigjiga ay sidaa loogu muxuu ahaay in lagu ixtiraamo dadka diimahooda iyo wax fiican oo meelahay wax ku caabudaan iyo diimahooda aan la caayin aan lagu dhibaataynin laakiin tani way ka duwan tahay waa dhoolatusyada siyaasi oo daandaansi oo xaafad walba gelaya koonfurtu way u diideen meelo badan baa laga diiday siyaamada way diideen meelo badan baa laga diiday marka waxa weeye inay number intaa leeg muxuu ahaayey meesha ku joogaana dadku ma ogeyn marka dee dad badan ugaa ku bariya oo soomaalida iyo oromada iyo meelo badan ka mid a deegaanada kale iyo deegaankeenu uma sinayn sidaan ognahay magaalada la yidhaahdo Herar waa loo diiday inay wadada sidii ay jigjiga ugu banaan baxeen oo kale ugu banaan baxaan waxaa laga diiday calankii dhargiga ee ay wateen meelo fara badan oo u xidhnayna waa laga burburiyey oo dagaalaha ka dhacay ilaa iyo heer dhimasho gaadhay deegaankeena laakiin sidaa si ka duwan baa ka dhacday oo fargas magaalooyinka ama magaalooyinka ugu waaweyn jidadkooda halbowlaha ah baa u xidhnaa oo isu socod iyo kala socotoona una jirin maxaa sabay baa isleedahay afayeen weli deegaankeena way gumaysa waa goorna tigreega gumaysanaya eegana qolada haysato baa gumaysan markii kalena qolada hadda boodboodaysaa gumaysanaysay marka dadyoogu isxoreyn iyo way ka hooseeyaan marka waxa weeyaan meesha dad xoraa joogay ama dadkii lahaabaa joogay oo irriin iyo oromiy ah iyo wixii muslimiina kale jooga ha yeeshee meesheenu liidnaanta iyo adeershalan go-ayda sidii cigaal sido adeershalan go-ayda inagu waa kadiya waa iska diyaar yaa marka haddii maamuladii hadda sida Herar oo kale iyo koonfurta oo kale ay diideen awoodda ogolaan karta inay jigjiga ay saddex beri u xidhnaato nin gaalaho wadadeeda khamro ku cabahay awoodda ogolaan karta ay waatee horta inay diintooda u dabaaldegaan waa loo ogol yahay laakiin tani dabaaldeg wax ka badan bay daandaansi ah waxay ahayd dhoolatus iyo banaanbax siyaasi ah xoog muujin bay ahayd daandaansi soomaalida loola jeeda anagaaba idin kaga tira badan ida kagana sharaf badan marka dawladda soomaalida yaa sidaa ogol oo muxuu ahaayey qoladii horena kuwii horey keena u sunaaya qoladana hadda keena iska sureyin waa iska jiidan yihiin dar alle u jiidan yihin dadka lasoo jiidaya la kasbanay iyaga maa dar alle u jiidan yihiin maamuladeennu marka dadkana markay madaxda cabsatayona way cabsanayaan madaxdii baa cabsanaysa systemki baa cabsanaya marka waxa weeye nooc diin lama diidana weligood waa la isdhex joogay ha yeeshee tan waxa weheliya waxa weheliya waxa la diidan yahay
een qaar kamid ah een madaxda deegaanka oo barahooda social media ku soo qoraya ninkan ogolayn in wada noolaanshaha iyo in la wada noolaado tuuladu ku dhashay ha aado een oo ay ku muujinayaan inay raali ka yihiin inay jigjiga sidaas u dhacdo een ma isdhihi karaa maadaama oo wax EBB la yiraahdo ama madhamar oo isku jir ah la galay een hordhac bay u tahay tani walla dhihi karaa laakiin tuuladu leh u noqdo waayo jigjiga tuuladana ay xageen u noqonayna aad iyo aad ma isaga iyo kuwa xagaha kuwa tumba ka tegay mooyaane tuuladanadu waa tanaa iskaga tagaan dadka kale ee maartay nagu xiriir yahay aad iyo aad baad mudan u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa afhayeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadan iyo cadaan hirmoogay oo aanu ka wareysanaynay isu soo baxyadii ama dhoola tuskii siyaasadaysnaa ee ay axmaarooyinku ka dhigayeen deegaanada soomaalida mas-uul waxaa dabka kacay banka gila oo duleedka degmada dhanaan ah ee gobolka shabeelle maxaa xogaho aad ka haysaa aya meesha dee khasaaro badan ka dhacay oo daadaaq badan iyo hanti badan ku gubatay shacabkuna aad ugu gurmaday goor dambena la baktiyey oo khasaaro geystay dee tabardarida dowladeena iyo maaragtay waxyaabaha masiibooyinka caamka ah gurmad dowladeed waa ka qayb qaadan kara hadday ku filan weyaan dadweyne uu kala qayb geli karaa laakiin saddex afar booyadoo dowladdu leedahay ku filayda ma aynan helin gooran gooran bay tageen haddana waa la jabiyey dadkuna inay isxil qaadaan way fiicanta dhulkooda iyo hantidooda iyo daaqooda xoolahooda ilaashadaan sidaa weye nabadooda iyo midnimadooda inay ilaashadaan inay wada dansadaan dhanaan iyo goday dhulka dabka udhexeeya dhulka udhexeeyu aad marka in layskaashado ahayd deegaanka waxaa kasoo noqnoqotay dagaal sokeeyo oo dagaal beeleedyo colaad ah ay ugu dambeysay daraatii webi yar ka dhacday oo ilaa iyo khasaare dhimasho saddex qof ah ay gaadhaysa ay ka dhalatay maxaa sababaas leedahay afhayeen dagaaladan beelaha ee soo noqnoqonaya ee joogtada noqday saddex qodob baa sababay horta waa suntii gumaysiga inta inagaga sii harsan weeye waa ugu durduray aad iyo aad midda labaad dowlad yani maqnaanshaha doorka dowladda meel qardaare u jirta webi yar intay qardaare u jirta webi yar baa la isku diray qardaare intay u jirta toban kilomitr meel u jirta in xarunta gobolka qoraxa ee 12 degmo xukun tahay waxa ka socda ogaan weyda ka horteeg weyda vacuum power vacuum inuu meesha ka jiran dowlada jirin bay ku cadaynaysaa marka dowlad la-aana ummad malaayiin ah oo muxuu ahay duruufo kala duwan iyo duruufo xun soo martay oo dhibaatootay oo maskaxda iyo maankaba laga dilay dowladahan kuma noolaan karta iyo system iyo amni iyo muxuu ahay booliis iyo wardoon iyo waxhayn iyo cudur dowladeed iyo cadaalad dowladeed la-aanteed marka meesha taana way ka maqantay waa qodobka labaad qodobka saddexaad dadku way niyad jabsan yihiin waxaan u bariiri lahaa yacni hirkii baa u muuqan la marka marku dadku miyaad jabana wuu tanaasulaa oo naftiisu nacaa xoolihiisu nacaa dadkiisu nacaa deerkiisu nacaa tolkiisu nacaa wuu cargaagteen wixii kasoo horbaxa wuu qaniini wax shay walba qiimihiisa ma siinaya qiimo ka hooseeya u siinaya marka niyad jabkaana uu ka muuqdaa dadka aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay hagaaga kaasi wuxuu ahaa afhayeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo mudane cadaan hirmooge oo inooga warbixinayay arrimo fara badan oo ay ugu horeyso isu soo baxyadii siyaasadaysnaa ama dhoola tuska u diyaargarowga doorashada ahaa ee ka dhacayay caasimadaha ogaadeen iyo oo ugu horeyso jigjiga qabridahar guday dhagax buur iyo kuwa kale ee la halmaala ama soo raaca sidoo kale wuxuu inoo sheegay afhayeenku inay qowmiyadaha kale ee ethoobiya intooda badan aynan ogolaanin inay ka dhacdo tan oo kale axmaarada markii laga reebo afhayeenka hadalkiisii sidoo kale wuxuu ku daray khasaarihii ka dhashay banka gilaad ee hoos yimaada degmada dhanaan oo uu sheegay habacsanaan badan oo dhanka maamulka jira in ay ugu wacnayd in khasaaraha intaa laga ka dhashay shacabkiina markii dambe ay iska damiyeen tan iyo intaynu waraysii kan xiga isugu soo noqon doona waa cabdiraxmaan maxamed axmed afakaadho idin leh nabadgelyo dhanka kamerada waxaa iga saacidayay suraaj axmed farsamadu waa atoosh tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doona waxaan leenahay nabadgelyo